صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 سنة ضيوف فرض كأوغا فقر ذا سك ذا سيا سنة ضيوف فرض كأوغا فقر ذا سك ذا سيا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سورة الأنعام آخر كذا وحين ودقيسنا إن الوصايا العشرة في هذه السورة طبعا كالدردارا السورة دانا يعانك كتها يا كترة آيادة بقول يكوب يكونتون إلى صدح يكونتون صدح لا أيضا الوصايا العشرة طبعا كالدردارا إن وقفك هرقليا وحي ودى ما نضغى ديسا إيمانك وناكسنا إحالة إتاين السوشر حينين كقوليستو dardaaranadaas iyaga ah waa xuquuqdi inna saarayda ay nuur gelinayno oo ilaahay u nafaray subhanahu wa ta'ala xuquuqda saddex kamida waxa la ilaahay laba kamida waxa la aqaaribta saddex kamidana waxa la umada kale midna waa la wada leeyahay khaliq iyo makhluuq saddexda ilaahay leeyahay subhanahu wa ta'ala wax weeyaan قل تعالى واتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وإن إلهي كلي العابد ولا قفق هذا وحل إلى هذا قال لماذا نوعي ذي ذكر الدون يضي نوكسون هاي معصية لا مدن بك قال لماذا وحي لها يقوه الرئيسين يديد مديس وحي وكقد ويا الدنوب تكالونا لواهر الموت haddii qofku gaalnimo ku dhaco ilaahay baynu ka magan galay wax laga aqbalaya ma jiro wax kasto oo ihsaan iyo samafal uu sameeyo gundhig baanu lahayna uu dumayaa midda labaad uu leeyahay waxa weeye qofku haduu adduunka kaga taga iimaan la'aan wax rajo ah oo janno looga qabaa ma jiro wax rajo oo janno iyo dambi dhaaf looga qabaa ma jiree naar buu ku waaraya labada khatarood oo gaalnimada ay macsiyada kaga duwan tahay daraadeed ayaa ilaahay u soo horumariyaa dadka uga diga waa balaayada u weyn cudurka ugu khatar badan cudurrada ku dhaca weeye qofka bani'aadamka ah xaqa labaad uu ilaahay leeyahay waxa weeyaan waa bicahdillaahi awfu ilaahay ballankiisa la fuliyo ilaahay ballan baynu kula jirnaa amaan ogaana ama inaan ogaan ilaahay waxaanu ballan qaadnay inaanu rusushaada raacno inaanu sharcigaaga u hoggaansanno alastu birabbikum buu inayi quraankaynu ku akhriyayna rabbigiinnii maaha waxa la waxa bani aadamka ifkan u soo baxay oo dhan wuxuu yidhi bala rabbiga iyaga waat marka ballantaasay ka baxeen dadka ilaahay diiday subxaana wa tacaala ay ka gaaloobay rususha ballan inaga qaaday kitaabka quraankaba ballan inaga qaaday wa bicahdillaahi awfu arrinka saddexaad ee ilaahay uu leeyahay waxa weeyaan wa anna haadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuh wa sharcigiisa in la raaco kitaabka quraanka iyo sunnada rasuulka sallallahu calayhi wasallam diinta asalka waa in lagu dhaqbo oo qofku uu noqdo waxa ilaahay uga diin dhiganayo ugu dhowaanayo waa jidka toosana ilaahay gaadhsiinaya subxaana wa tacaala labada arrimood ee xigtada ama qaraabadu ay leeyihiin weliba kuwa kugu dhowdha waxa weeyaan sidaa aayadda ilaahay markuu tawxiidkiisa sheegay waxa uu ku xigsiiyo waa bilwaalidayni ixsaan labadeedin dhalay u samafala walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqi naxnu narzuqukum wa iyaahum caruurtiinana ha diilina idinkoo faqri ka cararaya yaa ilaahay nooga naxariis badan subxaana wa tacaala ilaahay cidi nooga naxariis badani ma jirto kii ku dhalayna hagaaji buu ku leeyay kii aad dhashayna hagaaji buu ku leeyay waba dadka labada kugu dhowey adigu waad isleedahay waabaad u dadaalaysaaba kii wax dhalayna waxa la caruurta hagaaji caruurtiina waxa la waalidka hagaajiya marka waa arrin diina oo ilaahay lagu adeecayo subxaana wa tacaala dadka in xaqooda la siiyo xaqii xigtanimo inaad siiso oo diintii aad barto oo tarbiyadii aad u hagaajiso oo korintoodii aad hagaajiso oo dayici aad ka ilaaliso
diin iyo dunyaba aad u hagaajiso dadka ku dhalay iyo dadka dhashay waa waajib ina saaran wax laga sugayaana ma jiro qofkii da hadduu labadaa dayacay kuwa isagaba lagu hallaynaya hadduu soo daayay yaa kale lagu hallaynaya taasina waa baab ballaadhan oo dee qofku isagaa wax ku helaya haddii aad waalidkaagii u samafasho sida yeeli jireen saxaabadu sida yeeli jireen salafuna saalix adiga ayaa ubadkaaga kuu samafalaya kayd baad sii dhiganaysa kuwa dhashay haddii aad u samafali weydana iyaguna kuu samafali maayaa tilka bitilka baa la idhaahdaayo waa lagugu sallidayaa halkaasan xaq baa inoo dhacay xaqii ilaahay xaqii waalidka xaqii ubadka qofku markaa waa kaalin buuxise ma ogti ilaahay iyo aqaaribtiisi ilaahay wuu arrinkiisii wuu dar yeelay qofku aqaaribtiisiina wuu dar yeelay waa dadka ay had iyo jeer nafaqadoodu waajibka ku tahay ubadkaaga iyo waalidkaaga waa dadkaanad sakada siin karayn waayo xaq kale kugu leeyanoo nafaqo la yidhaahdo biil la yidhaahdo masruuf la yidhaahdo waxaa markaa ku soo xiga xuquuqdii ummadda ummadda kale xuquuqdii ay lahayd iyadoo dadka muslimiinta ay u soo horeynayaan ayaa ku xiga awalu lxuquuqna waxa weeye xaqu lxayaa dadka horta balo inaad wax kale intaanad siinin inaad noloshooda u nabadgeliso ninku dilay harkuuma jiidaa layidhi haddaad qofkii kowba kaga siinaysa maarsaaqada iyo cunaad siinaysa ma si kale aad ugu naxariisanaysa walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq waa dardaaranaday ka mid qofna ha ku dilina gardaro xaq mooyaane qofkaasi afar buu noqonayaa bay leen culimaan mid waa qofkii muslimka ahaa dilka maanta aynu xalaashanee la bannaystay ee laysugu aare ee laysugu faano kaasuu ilaahay boqorkaa diiday u xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala waa qofkii muslimka ahaa ciqaabta lagala kumaya intee aayadood ayaa sheegto intee xadiid buu nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam nasiib darada ilaa ibnu cabaas uu tilmaamay inaanu towbad ba lahayn markaan egay buu ihi nusuusta ka warramaya dilka qofka mu'minka ah waxay iga muuqatay inaanu qofkaas towbad ba lahayn xaqulxayaa dadku waxay xaq u leeyihin inay noolaadaan oo kii aan ilaahay dil ku xukumin adigu ha ku xukumin ha ka soo dhowayn dilkii qabiilka iyo kii siyaasiga iyo kii xadgudubka midnaba saddexda qofka kalena waa gaalada waa mucaahadkii musta'mankii iyo diminkii dimi adimay dimigu waxa weeye ka inagu dhex nool daniyaal bayna odhan jireen berigii hore ee cashuurta laga qaadae muslimka u dhex noole sharcigeennu xukumayo dimi baa la yidhaa magan buu inoo yahay wax dhibu inagu hayaana ma jiro sharcigeenna xukumaya cashuurna waa ka qaaday ka labaadna mucaahad baa lahay ballan baa la kala qortay wax dhibi inaanu inaga imanin ka saddexaadna musta'man baa la yidhaahdaa isaguna dagaal inaguma hayo saddexdaa qoloba waxay ka mid yihiin isoo galayaan walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq waxaa haray kii xabaddu inaga dhex taagnay ee xarbiga loo yaqaanay xaqa labaaday dadkani leeyihiin waxa weeye xaqu tamalluk inuu qofku xaqii inuu yeesho xuquuqdii wixii uu ilaahay uu siiyey iyo maalkiisi in loo daayo waa daruuriyaadkii waxyaabii sharcigu inoo ilaalinaya wey qofka xoolihiisa gaar iyo islaam mid kasta ahaado inaad u daysood u nabadgeliso aanad kaga qaadin dariiqo aan sharci ahayn wa awfuu bilkayli waalmiisaan bilqist waa galaanka iyo miisaanka dhammaystira baa ilahay uhi waxay u taagan yihiin inaan wax khiyaama lagu samaynin wax kasta wax lagu cabiro noocuu doonaya ha ahaado dadka qaar baa hankoodu yar yahay damaacinimadoodu badan tahay dadka markay wax u cabirayaan ama wax u miisaamayaan tiradii iyo tayaday ka naaqusaan akhlaaq darra wey ummad dhan baa lagu halaagay qowmu shucayb iyadana taana ilaahay waa xaaraantinimeeyey in dadka waxooda lagu xadgudbo dabaaci ha noqon in dadka waxooda doonayo xaqdarra ku qaadanaya weliba dadku way sii kala daran yihiine kuwa yaryare aabahood inta ee agoonta la yidhaahdo walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan xataa yabluqa ashudda aayadday ku jirta dadkaa yarare agoontaa wixii aabahood uga tegay hayso odhanin cidi kuma arkaysa afka ka buuxso hadda agoonta marka la leeyahay xoolihii ummadda aada madaxda uga haydna waa la mid ogow xoolaha ummadda aada u haysatay agoontii baa leh qaybtoodii bay leeyihin kuwii waaweynaa baa loo agoontii baa loo rajadii baa leh ee soranin agoonta waa inta aabahood uga dhinta un inta ummaddana waxbay ku leeyihin maalul yatiimna qofka cunaa dee calooshiisa qiyaamaha wuxuu imanaya iyadoo naari ka soo kabacayso innamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran
naartii baa saaga soo butaacays marka inaad wax ugu darto oo iska hagaajiso mooyaane kuwa waxba ha moodin waxyaabaha ay ummadu leedahay loo dhowrayo waxa ka mid ah cirdiga sharafta ayaa loo dhowrayaa dadka hadii sharafta lagaga xadgudbo oo cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo dhagtooda la waxyeeleeyo waxba loolama harin walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana faaxishada iska daaya buri midaa qarsataan iyo midaa muujisataan labadaba iska ilaaliyabaa ilaahu alfaaxisha qur-aanku marar badan siyaabo kala duwan buu u tilmaamaa laakiin waxa ugu caansan un sinada inta badan walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila waxaa kaloo qur-aanku ku tilmaamaa dadka maxaarimta ah sinadii baa sii kala xune dadkii aan gayaanka ahayne ehelkiisa ahaayo qofku wax ka dayo qaar sharci uu ka xaaraantinimeeyey oo uu guursado walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf innahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa'a sabiilan sinadii kale wuxuu sii dheeraya wamaqtan wacaro allah ka imanaysa qof sharciguba kaa xaaraantinimeeyad wax ka dayday faaxishada sida qisada ku sugan qowmu luud liwaadkana qur-aanku uu ku tilmaamaa iyo dabafuulnimada iyo ragga wax laga dayo waxaan daaimanka gaalada ilbaxnimada ay u arkeen sigiska xagga dambe daag sigiska waxa ay idhaahdaan inkaare ku dhacda halkaasaa waa la marayaa maanta mid baa wuxuu yihi wala dunyadani lama ilbixin oo ilbaxnimo ma gaadhaysaan ilaa aad dadka dabada soo taabataan buu caalamku wuxuu marayaa buu meel maanta waa la ilbaxay waa la socday waa la socday dabadaa la soo taabtay buu macnaheedu waxa weeye dee qulun baa la soo taabtay halkaasaa la maraya ilbaxnimada nimanka ilbaxa haddaad ku dayato ilbaxnimadooda waxa weeye dabataabadka iyo dabafuulnimo saddexdaasaa u caansa qur-aanku wuxuu faaxisho ku tilmaamo saddexdaana xoolihii iyo cirdigii iyo naftii in dadkii loo ilaaliyo oo aanad meel kaga dhicin oo aanad ku xadgudbin ummadda xaqoodii waad siisay markaa ta la wada leeyayna waxa weeye alcadl wa idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba ilaahay baa cadli kaaga baahan markaad dhawaaqayso oo ehelkaa kaaga baahan oo ummaddaa kaaga baahan wax kala daayo haddaad hadlayso qowl kelmad markaad leedahay hadal cabirayso ilaahay wax ka sheegaysa ummadda wax ka sheegaysa cid waliba xaq bay leedahay cadaaladda ilaali dadka ilaahay isagaa yaqaana kaa isxigtaan ba ha ahaada buu ilaahay kaad isxigta ha u eexani haddaad wax siinaysii haddaad wax ka riixaysaba eexdi baa inagu badan intuu kuu yimaadaabuu ku odhanaya maxaynu talkanaha maanta haddaad markhaatiba igu furayso dee tolba mayhi haddaanad markhaatigaa beentaa maanta ii furaynin oonad intaa awrkaa ii dhaqaajinayn bal maxaynu tal ku nahay siduu kuu beer la xawsanayaabuu naar kugu bartanka kuu dhigaya walow kaana daa qurba marka haddaad hadal cabirayso iyo haddaad doodayso iyo haddaad markhaati furayso iyo haddaad cid xukumaysaad qaraar gaadhayso wa idaa qultum facdiluu ilaali hadalka aad sheegayso haddii la yidhi qowlka ku cadaalad sameeya waxaynu horey ka sii fahamnay ficilkuna inuu cadaalad noqdo marka cadaaladaana khaaliqa iyo makhluuqa mid walba waa inaynu siinaa si aynu u hagaagi karno oo iimaankeenu u toosi karo tobankaa dardaaran markaynu ku mitidnaynu hirgelinno fii alwasaaya fii aakhiri suurati alancaam markaasaa iimaankeennu uu noqonayaa iimaan taya leh oo kobco hagaagsan oo ilaahay nagu jeclaada subxaanahu watacaala وجزاكم الله خيرا وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان